Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada warka RTN waana di akhriyay anigu ah Hussein Yusuf Ahmed Sheena. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxa kamida. Madaxweyne farmaajo iyo laba madaxweyne oo hore oo kala ah Hassan Sheikh Mahamud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa filla Soomaaliya ku kulmay si xal looga gaaro khilaafka cirka isku shareeray. Elmas Elman oo ka soo jeeda qoys u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa lagu dhex toogtay xerada xalane oo xarun u ah beesha caalamka. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in haweenku ay awood u leeyihiin inay hoggaamiyaan ajendaha horumarka dalka. Hadalkan wuxuu ka sheegay madaxtooyada xilli uu gaari bas ah guddoonsiiyey maamulka xarun waxbarasho oo ku taala Garissa.